shahan cabeynay meeshaan ku cabeynay qaraxa dhacay isla markiiba aan aragnay laba kamidahood oo fugay jaranjartii koran aniga rabay waa kasoo laabta markii bannaankan uga baxnay annagoo kooxdi sheeha cabeyna marka waxay aheeday qarax baabuur lagu keenay iyo tiro yar oo ciidan hoosoo gashay oo dharka wadata ciidanka kiisa saad waad aragtay ragga soo galay indhahana waad isi saarteen sidee isku dhaafteen aniga waxaan koraan waxaan ka rabay inaan qolkayga aan ka doondho qoray ii yiilay marka waa iga hormareen bay dibidda markay fuulayeen annaga jiira wareegahaan soo galnay iyagana toos markay qaraxa u hesiyeen ba toosay usoo galeen markaasay nooga hormareen qaraxii koowaad markii uu dhacay ee aad qaraxa maqasheen dadkii saaxiibada ahaa ee kuu dhowaa dadkii hoteelka joogay cid ay wax gaareen runtii waxay wax gaareen dadkii mataqaanaa qaraxa meesha laga soo gelay u aadanaana laba qofoodan ku dhimatay inta kale laakiin koray ugu fuuleen dabaqa labaadii ku dilay muqdisho muddo dheer baad deganayd weliba hoteelkan muddo dheer baad deganayd ma islahayd maalin ka mida shabaab oo kuusoo geli doonaan haa runtii mar walba waa lagu tashanay laakiin qorshaha meesha aan u dejinay iridda oo ay hadda kasoo galeen oo ay qarxiyeen irid ciid fiican la dhigay heeday marka qorshaha ka mid mahayd meeshaas oo kale in lasoo jabsa karo marka runtii meelihii loogu talagalo kalaba sooma marin marka ciidanka na sidii loogu talagalay markaas uma diyaarsanayn laakiin mar walba waxaanu arkaynaa hadday soo galaan wax qiimo aan yeelan doonin oo laga adkaanayo sidaasaan aniga mar walba ku tashanay wax qiimaho weyn lama leh in hadday yimaadaan in laga adagiyo layska caabi karo iyaga horta la dili karo saasaan u fikiray